Sasa nuhu hai share rama. Waa kawaanka hilibka lagu iibiyo ee degmada Johar. Waxa xilligan si habsami leh ugu socda. Shaqadii caadiga ahayd ee suuqa. Waxa ka jira jabin nabdoon. Waxaan halkan ku ganacsadaa ganacsata isku jira rag iyo dumar. Kuwaasi oo iibiya hilibka ariga, lo'da iyo geela. Waana suuqa ugu weyn ee degmada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan oo la hadlay warbaahinta City ayaa ka waramay isbeddel dhanka qiimaha ah oo ku yimid xoolaha oo halkan lagu qalo. Waxayse intaasi ku dareen in aysan ka harin canshuurtii joogtada ahayd ee uu ka qaado maamulka degmada. Dadkii wixii dhamaa qofkii hilibka ma gaadan karo waa keenay 160 kun waa. Yaa inkasta dadka aad jirta keenay 100 kun. Markar waxa laga jiray keenay 100 kun, sagaash kun waa laga jiray. Hatta keenay 160 kun waa. Yaa keenay 160 kun waa. Dadkii badan ay biir jiray wala safadhiya, waxa wadadu waxa arantaa meel soo marto male. بس هذا بيجي أقوله جرنا أفرت قبل بلش كحرنتا نكي عمل حكا جوجر نكي بعد ديك ما حكا جوجر نكي بلد كي ما نكي وحكستو وحكستو حرمي على تصيد وروح ما هذا عقد سارن يلا عقد اللي جربه ما إصلاه أنت سو دونا يسوع مريسا أنت سو بيع يسوع مريسا سوق أمريكا يتم هذا العقد هذي العقد أنا هنا بكر سارن بو annaguna ma ka maarano haddii jeenka nigaaba ku jiray shaqadii dhameydoon baranay waay ee maceeshadu aad ay u kacsan tahay ee ka waanka sidoo kale magaalada marxaladeeda aad u sabaynaysa hilibka goobtan 5000 la gadooya goobtan 10000 la gadooya markii galabta waxaas la isku keekeeno hida lacagta saaran iyo lacagta laga rabo waxaaba saaid noqonaysaba lacagta laga rabo ashuura saaran waxaan ku irshatiya saaran doonayso dhaxmare waa ku macaan ka waankan markii hore oo intii oo biyaha ayna imaanin hooga oo biilka naga waa ka heli jirin laakiin hadda hidi nin kale iyo ninka gadaaya lacag aan ahayn oo zaaid aha saaran haddii la rabo tabiya maanta aad waxba ka gadaa intii lagu kari maadaa balse ka ganaan xaabo maamulka shabeelle waxaan ugu baaqayaa in kawaanka asxaan weyn nala sameeyo oo nalaga dhimo qayma dhimis saaxiibkii aniga saaxiibkii lafahan isjijibinuna wax hadkal mar saaxiibkii ma hayna aniga saaxiibkii jidka nahaayaan ku dhahay lafahan qaraabada la iskanaana saaxiibkii wax kale qabana ma hayna lafahan saaxiibkii laati ku sadduku nagu jibinaa wax kale ma ku jibina lafahan jidka nahaay saaxiibkii sadduku hadii ilmay maasiina habarti maasiina ناتين ما سنعي يا وحسينا سابكي بلو دين ما كفحنا على عتي سابكي أنا مانتي أنا أنا حالي سابكي أفرتكم صدقكم خنتكم أسيرة مر بس بس سابكي عبرت ما سنعي علمي ما سنعي يا سنعي مركي ما هاد موسى مهدي ما هاد أركي ورباهنت السيتي مقالة الجوهر